Aldono, maxaa naagta gaala ka rabtaa? Diinteena islaamka ah, wallaahi oo billaahi oo talaa, haddaad tartiib u akhrisato oo aad tartiib u dhegaysato oo aad meesha doonta ka bilowdo oo aadan buug camal u akhrino, ilaahay amarkiis aad meel soo gidiso oo aad aragto fasirka iyo wuxuu ilaahay ku leeyahay, qalbigaada naxariisa soo gelayso. Laakiin markaad adigii muslimka ahaa ee ilaahay muslimka kuu doore, ee ummadda nebi maxamed kuu doore, ee aabe iyo hooyo muslimiin ee kaa dhaliyay, markaad nin walaalkaa ee muslim ah ama run ha sheego ama been ha sheego, adigii aad bannaanka aad ka ciqaabayso oo aad ku haysato naagta gaal, maxaa ka rabtaa? Naagta gaalo adiga aad ka difaacayso wiilka waddankiisa jooga ee Muuse bixii uu xiray, qalad iyo sax wixii lagu xiray iyo adeera soo sixi doono oo noo soo sheegi doono waxa lagu haysto, I don't care. My point is fatiri, adiga caawa waxaad leedahay YouTube iyo followers iyo naaga badan oo sida ani adiga maaragta garoobo el anima ilani, lakin I have to include myself with you because garoban kategori kasoo galaa garoobo ilano, nimankii bursanaya, shuyuqdii bursanaya, shuyuqdii tii shiiq ahayd. Horta waxaan rabaa shaxshaxo ina aabe ii sheer garee daaq bashiir, of course ma ii sheer garaynaa, waana baxyabo, he is not with me anymore. Sultaan Guuleed aboowe ii sheer garee, because diinteena dagaalka markuu laba qof isdagaalayo waa la sheer gareeyaa, lakin when it comes to the daaciga we don't share enough, so we have to do opposite of what they do. Waa inaan u soo jeesanaa nin iyo naag diinteena inaan ku faano, diinteena sheer garayno, daacigii muxaadaraadka sheer garayno, wixii xun ee suuqa la keenana aanan follow up garaynin, aanan sheer garaynin. The day we do that, let's subscribe. Wixii fadara ah, oh by the way, I don't want to be hypocrite, waxaa layla soo sheer gareeyay. I have to start laughing before I even describe that. Waxyaabaha qaarkood kuma fiicni, markaan waa markaan xishoonaya. Waxaa layla soo sheer garay nin iyo naag isqaba, obviously hees macaan ay u daaran tahay, 15 second soconaysa, laakiin aad moodo inay iloobeen, inay taleefanka iska damiyeen. Marka anig wallahi been midii sheega, because ilaahay caloosheeda u jeedaa. Waa arkay, waa cuudiblaystay, waa iska inda tiray. Mar labaadan soo noqdo, waa arkay, waxaan dhahay mulki Abukare, you cannot, dadka ma waanin kartid unless ee meesha aad dhibsanayso aad aragto aad muujiso. Am I happy that I did that? No, but I had to do that because adduunka maanta telefoon unbuu ku shaqeeyaa, sharingkii buu ku shaqeeyaa, wada aragtidii baa lagu shaqeeyaa. Obviously ninka inaagta waa isqabaan, laakiin waxay soo dhigeen diinteena raalli kama aha. Aniga inaa Abukar Gacale maalin walba idinku haysto war waxaan naga dhaafa, waxaan naga dhaafa. I had to do in my story. Why did I do it marka? I, inaa Abukar Gacale, realize qof kasto arko, markuu arko messenger-kayga waxaa la igu soo diraya funny quotes and funny saying. Case in point, I'm just gonna say I have 1,000 followers or Hassan ladoho, but I'm just gonna stop there. Hassan waxba kuma darayo. Wiil Hassan ladaha wuxuu isoo qoray ninkii iyo naagtii falki maanta aniga argagaxa ay geliyay ee aan dhaha mashaar garaysa, iska dhaafta mashaar garaysa, markaas meesha korkeeda waxaan ku soo qoray no one respects themselves 2021. Sanadkan wuxuu noqday
سنة كلا قصوا بحي دبرشن كي last year كورونا فيروس اي آن لهن هرماري الدنيا دعيس وحي كورونا هوا دما دي وقيت كي الله لجابين كي بالله لكان الدون كامتحان كلام ما انت قلنا سو مالي محمد دانا وحن كفانينا حماها وحن بنان كسوات ديجينا نينكي غو إليفاي وحن بنان كسوات ديجينا نينكي غو سنكي إيغا عنايا I have to say on it. I'm talking about Hiblaya, Iglan, whatever, this and that and there. وعيضا نوحي ميما سمينا مركا مسلمين نحي I have to say إنا مسلمين نحي because والله بلا بام إذن شيكا لرا دايز دا عنيقا إلهي يعفي أو أن نفتي إذا أشكي أو أن إسرهو إلهي ما أنت تقول لمن دون تميلن هوري لغا دوغي دون مير هل دو كليها غلا بحسن دون ما مروكت إغا هيسو لماشا كما بقيو guys believe you me وحن مر الهوان مريا هداد عذاب تجعل إذن إن الجذب جذب جذب لا يقصي regardless how it is one thing أنا أنا كسي كل سنة وحتى إلهي إما قليل لكن هدا عذاب تجعله استيل النبي عليه الصلاة والسلام إلهي إيجبري إنه يقصو شفاعة قاب الدنيا why because إلهي أمد النبي محمد ويدور أنا at least أنا بمدعي إن الجنة النار ما شنقليه هدا نقلنا مالين مال ما هكمل ده أما سنوين I don't know yarniyal wara balay ugu haya naarta waa laga soo bixin doona taasan ku iiman qaba naqofkan caawa laga soo bixinina idii sheegaya shirkiga laga ma soo bixinaa www.com galajael.com ee idin cunay wallahi wa billahi atala suurata nisaa sa marka dhahay waxa ii soo baxday alayhi salatu wa salaam astaghfirullah ilahi qawlkiisa iyo messengerkiisa dadka ka hor imaaday ilaahay wuxuu ugu dhaartay inuu cadaab hellfire ku ugu Allah kuwan ha wuxuu yiri en wanaag samee baan lahaa hadda waxaan maruna inaan ku dagaalano ka muranno ka sheekeyno inay naagti diinta islaamka uu adoonka ilaahay uu u keenay adkaartiisa inuu hayo salaada dukado the rest is bonus imtixaanka waa muslimka gaalka wax kastuu ilaahay siiyey kii ka soo rujucana alxamdulillah shukr almulku lillahi wa awoodis uu ku soo rujuciyey da ahda laman yashaa ilaahay isaga awooda leh Aldano naqta gala maxa ka rabta muslimiinana wana la fasahadi nolol waxana la soo galiye anan waligeen iyo alleen inay jirta anan ogeen aniga ana iska hadlaya personally hada ana iska hadlaya wax kale na umalihisa isma oranin markaad bakara ka timaado oo ilaahay shaqo ku siiyo oo aad reerkaaga biilato waa lixdan jir waxaad waanin doontaan naaga dibadda iga horeeyay ee iga nolol fiican ee iga maxaa ku dhahay nolol raaxo leh ku soo koray ama gaalnimadaba ha ku deganaadaan oo yaraantoodii ama gaalaba ha soo guursadaan nolosheeda isma lahayn aniga inaan bukar gacal ah waxaad waanin doontaan lixdan sano markay adiga ku soo dhowdahay waad waanin doontaa dad adiga nolosha kaaga horeeyay waad caawa diinta ku waanin doontaa isma oranin waxaanan isku oranina waxay tahay ismaba lahaynba dhinacasa loo badanaa dacanaa iska hadlaya mulki ahaanteyda saciid ahaanteyda dabaashi daqantii wareba tii wareersanayd sharmutadi dhilada alkoliistadii wareba wixii idin qanciyada marka hadda waxaan arkay dagaalka by the thousand sal fiirsanay xumaha diyaar baan un ahay inuu daahir calaso iyo saciida uu gargacal ee isku soo kala tiriyaan waa the things that you guys live for I ask myself why what is it in it for you to be so happy laba qof ee wiil iyo waalida isdagaalaya baraha iska dhex caynaya sababtan by the thousands aad marna tiim daahir calaso u noqonaysid marna aad tiim gacaleena u noqonaysid maxaa keeni kara marka
That's one question. Secondly, not barabta inay nin hogamiso ku hamiyeysa inay madaxweyne noqoto ku hamiyeysa inay rag wax la qaybsato. Ha, naag Soomaaliyeey nimanka dibadda maanta jooga shalay markii lasoo dhoofo booyeysi iyo booyeysiyaalana laga dhigay, niman iyo nimanyaalana la siiyey, dadkii walaalahoodii iyo nimankii iyo walaalkeed iyo abtigeed iyo awowgeed iyo muqaalifaha lagu keenayaan lagu keenin, dadkii raggii soo wada dhoofiya ee maanta dibadda keenay, maxaa idinkaga dhadhamay? Waxaa idinkaga dhadhamay ninkii inuuna naagtiisa haysanin, gabadhii inayna hooyadeed haysanin, walaasheed haysanin, abtigeed haysanin, adeerkeed haysanin, owlaaddeedii haysanin, owlaaddeedii u jeedo night club iyo inta la aado iyo maxaan ku dhahay ishek boyfriend iyo girlfriend ama gabadhiyo uur la socoto timaado ama wiilkiyo naag soo garciyey gaalo usoo uureeyey, mucjisadaasaan soo dhexgalnay. What do you think? Maxay ka timidaa isleedihiin? Ilaan fidno, fidno iyada cirka ma kasoo dhacdeede unuka faraheenna iyo lugaheenna iyo alla ka fogaanshaha baa keena fidno. Sidee looga badbaadi karaa? Inaa Ilaahay lagu noqdo oo noloshii aan ka soo bilowno how we used to know dhaqankeena siduu ahaa, aabihii la ixtiraamo, hooyadii la ixtiraamo, walaalihii is ixtiraamaan oo aan aayaadka Ilaahay u soo noqono. Ilaan dadka markuu dhibtoodo, dadka markuu dhibtooda Ilaaha lagu cararo. Ani hadda maalin kasta waa jiranahay Ilaahay dartiisa, Ilaahay cabsidiisa. Ani markasta waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ii naxariisto. Markasta waxaan rajaynayaa oon aaminsanahay Ilaahay inuu ii naxariisan doono. Sababta ah weligayba ma weynina idin dhaa waxaan Ilaah warnaagtay waxaan ahay shimbir intay ka carartay. Zaman aan zaman aanan istaqaari tukanin ee Ilaahay intaan ooyay oon dhahay Ilaahay ma karayo tan qayladeeda. Rabbiyo ii soo celi kii ka orday oo Ilaahay ii keenay casirka dambe shimbirtii dhahayso iga furmeesha. Ilaahay imaqal taasaan ahay aniga inaan idiin faanayn wata todoba fac iga faantaan. Can you imagine adiga markaa weydiisatid muxuu ku siin kari lahaa marka Ilaahay? War naagahan qaylinaya, qaylinaya xuquuq u diriraya naftiina waxaa weydiisiin owlaada haystaan happy ma aha, nin bay haystaan happy ma aha, hanti bay haysataa happy ma aha. Maxay ku dhici kartaa? Maxay ku dhici kartaa? Itusi qof dibadda joogay happy ah. Whinges and whines until the cows come home. We never say alhamdulillah, alshukrulillah, we say nothing. We are not grateful human beings. We whinge and whine from dawn till dust. I whinge. I have 2 legs. I have 3 boys. I whinge. I have arthritis. I have this. I have that. There are legless people. There are deaf people. There are blind people. There are worse than me people. Do I even think one moment? No. Do I want to think and help them? Of course, as a human being, I want to do that. So, Muslim ki la yiri naxariista, isku naxariista, naxariista idaad arkaysaan. Ba wuxuu neceb yahay runtii Ilaahay yiri sheeg, beenta Muslim ma ku jiro, been low ummadeyda kuma jiro, yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kiara etondo, cadcaday oo aan mugdi lahayn. Marka dadka beenta ku dhaqmaya, dadka beenta isugu markaati kacaya, dadka beenta iyo Ilaahay intuu xarimay samaynaya, goormu Ilaahay noo naxariisana? Annagii dibadda joogne naagihii waaweynaa 40, 50, 60 and above waa neekinaya, boodaya, dhacaya. Akhlaaqdii xaggee ka soo gelaysaa darishada? Waxaan u bareeraya ninkeyga inaan ka qasbado inaan niikin karo dabadeyda tusin karo ee aan niikin karoon weliba soo sheegi kara anii asaga inaan isjecelnahay. Waa waxaan dhicin, waa waxaan dhaqankeena ahayn, waa waxaan islaamig, un-islaamig
وحواي بهيفر الوا بكوس ملايين مسلمين على قبع وحن ما سمين كما أرقنا أيغو سمين أيا قبل حصو مالي ذا كليا وها البحن ما وحي أوهي ستا هادونا ناس كذا الرحمينين دبادة دانا الرحمينين نين كذا نقوليف ليفينين She is not loved enough and liked enough and then shared enough. We wanna shock and then we are shocking and then we are shocking and then we are shocking and now we're gonna become sida qaraxa Somalia loola qabsaday ban caawa qawinada gabadha Soomaalida laqaba aan laqabin labadiiba ay baraha Facebook ga yaalan laga doodeynin laga hadleynin waxan maxaa keeni kara laga munaaqashooneynin sababtu ma garanayo aniga ma garanayo waxan aniga markaan isu soo qaawiyo kaliya aan qiimo u yeelanayo anoo lay qabayo anoo lay qabinba hadda waa inaan israaciye labadiiba because dad badan oo isqabo isleefayo kala nikinayo isku nikinayo isdhunkanayo isku wax kasta ka sheekeynaya hadda arka xayataada maanta aan ku noolahay sidee uga badbaadi karnaa sidee uga badbaadi karnaa sida uga badbaadi karnaa maxaa qaldan maxaa qaldan naag qawn masuurkeeda inay naag kale sii dirto oo niman kale sii diraan oo adduunyadan la sameeyo oo la sahashado ciqaab iyo cadaab jahiima iyo haawiye iyo haawiye na sugeyse waxaan sidee uga badbaadnaa waxaan dhaqan xumada ah sidee uga badbaadnaa nimankii naagaha qabay ma tirsanayaal xiniya ma hayaan xakamayn ma jirto soomaaligan raadinaa xakamayn ma jirto ninkii naagtiisa kama adka marka is it worth it inaan dibadda wada joogno marka hadda inaan dibadda ku noolaano oo caruurtii dayacmaan oo islaantii dayacanto oo wuxuu ilaahay xarimay inta laysku dhigo midba midday ka daran tahay shakin lagu sameeyo layskugu haniyeeyo waa hala fasahaado ee raalli ha laysaga noqdo tan mid la ogolaan kara ma tahay marka tan mid la sii joogi kara ma tahay mise tan mid inta laga tashto nin walba tuuladu ka yimid inuu ku noqdo ay tagayso iyo xaafaddu ka yimidba rayidka waa kasoo daray naagan soo qaybiyey my story ku soo qaybiyey wiila wuxuu ii soo qoray asaga kaftanay ka taa wax lagu kaftamo ma ahane life an exclusive in sex lagu sameeya ii dhiman intay aroos wada galaan ay nala sheer garayaan sidii gaaladii gabara aqaanan waxay taagan tahay coldono naagta gaalo maxaa ka rabtaa annagiyo waddan gaalo joognaa fasahaadna gaaladiiyo meeshii la keenay uu yidhi coldon waan ka doodaya inay runta inay been tahay allahu yaclam allahay ka alla odaya qiyaasina nin aniga mooyahaygaaba ii shuuranba aniga I have my own problem with the ladies not having. We are not like naagta gaala ma suubisa naagta muslimada Soomaalida waxay sameeyneys. Cheaply bay baati u soo xirineysa bilaa rajisin. Haday rabtana kastooma ma wadato markaasay ninkineysa TikTok ha ahaato, Instagram ka ahaato, Snapchat ha ahaato. Durucda la qaadanayo waa durucda ha aw hadda il yaran meeshan dhigay fasahaadka marka intaan la eg fasahaadka intaan la eg ee unacceptable ah ee laga wada aamusan yahay laakiin qabiilkii xooga loo leeyahay anigii abtigay daahir aliso markaan isdagaalno xoogaa loo leeyahay anigii iyo waxaan ku dhahay the rest of the world markaan isdagaalno by the thousands ay daawanaysa diinta islaamka marka laga hadlay it doesn't even reach a thousand I don't get it ay ina abu kar gacal
caawa oo coronavirus jira at any moment oo dadka ku dhici karo lungska collapse noqon karo la wada dhiman karo sida hunuudda u baaba'day haduu ilaahay noogu naxariisto diinteena ayadoo ingiriis ayadoo finnish ayadoo danish ayadoo english hadii la hayo maxaa keeni kara inaan fasahadno maxaa keeni kara inaan hooyadii caruurtii xakamayn karin aabihii naagtiisii xakamayn karin walaalkii walaashiis xakamayn karin wallaahi billaah ayaan darawa wadaab gaala wuxuu yiri waana lasoo ku baareeyey hadda ani waxaan dareemayaa wallaahi wabillaah atala waxaa dareemayaa hoyooyinka dibadda qaarkood waa ku qasban yihiin inay caruurtooda la niikiyaan naaga meel soo fariisanaysa waxay taaganta aniga inan isku xaqana isku xaqmanihin naag baa isa soo qaawinaysa is astur lama laha naag baa eray diinka bax dhahaysa waa loo doodaya waa la difaacaya anaa baxaya ceel erfiidan tagayaa zinan soo sameynaya mataa cabdilo dhanan rabaa inay ii hiiliso war intenoo wadan yaqi yaa rasuulullah yaa xabiibullaahi nin walba sheekada wuxuu kusoo qorayaa indexkiisa meesha laga bilaabayo live tv-ga waxaa lagu bilaabayaa the latest news warar xasaasi ka bilaabaya wararka xasaasiga hal kelmadoo xalaala kuma jirto waxaa fiirsanaysa 10,000 8,000 9,000 diinta laga hadlaya nobody's there crisis aa jiro by the thousands aa lagu fiirsanayaa Houston we have a problem waa inaan back community ugu noqonaa waa inaan back ilmihii iyo hooyooyinkooda in muxaadaradii la aado waa shiikhdi muxaadarada ka socota hadda Hargeysa kale we have to go back to that kind of routine daaciga in lagu noqdo waa dayaci dayac wuu soo dhaafay hooyadii diintii akhlaaqdii iyo dulqaadkii loogu imaanayay baa qaawan waa bannaanka taagan waa reerihii guryahoodii duminaysa labadii isdhasho kale wadaysa iyadiina lasoo taagan tahay anaa saxaya ninkaagii ku qabay waa kufsi adiga haddaadan fiil garaynin ina la sameyso waxaan habeen ii habeenno ii habeenno ii habeenno ii habeenno aan ogahay naag soomaali ah ninkeeda ma rabi hadday tiraaho dembiga ay ilaahay ka galayso markaan meel dhigo waxaan ogahay naag soomaali ah nin inuusan xoogeyn oo ninkeedii xalaasheedii ah ay jecel isku soo guursadeen shalay kusoo heshiiyeen aaboodii hooyadood inay ka soo dhaqaaqaan ay guri samaystaan xaaga gariiba wa cajiiba kamaan hooyaday waa lasoo qabay lama kufsan ayadee arda macalinna lama kufsan ayadee hooyadeed ayadii labaadna lama kufsan kufsigan 2021 saacadda kaga istaagtay gabdhaha garoobada ee nimankoodii la heshiin waaye ee tiim farxiya ah nin naag ma hogaaminaysee naag intay meel soo fariisatana niman daaci uma fidinaysee ilaahay wuxuu yiri waliyul amr waay wiilka waa ummu maxamed intaasoo gabdhood ayadoo dhashay waa markuu wiil dhasho automatically gurigii isbedelaya adigana waxaa rabtaa inaad presidenta noqotid challenge garaysid
حقوق دي أتصاد حق كام مقن سورة النساء كتلا حق كام مقن دين تاذا واضح واي فصيح واي ناكتا أهيلسي ناكتا أنمعيسي نين كذا سو شقيني نين كذا مسؤولية دقاضي نين كذا علمه سبيلاني حدا إذن كبنت أمليني سين أنيقاس إذن هرتاغن وا أنيقا ninki aniga lay siiyay laygu yibay ilmihiisa intaan kasoo tagay buu ii soo koriyay bay caawo kulligood masaajid intaan wiilkayga hadda guursada ka ahayn ay dhagax saari karaan magaalada muqdisho ay ku soo koreen wiilashayda they were not australian aboodan uga soo tagay ma dhici kartaa maanta marka aabihii hooyadii oo dibadda ku nool inay af Soomaali ku wada hadli waayaan ilmihii u dulqaadan waayaan raidka furitaankana uu bato ninkii naagtiisa markuu xakameyn waayo inuu ka guuro oo waddanka dhan uga guuro oo waddanka la iska dhiibo oo naag kale guursado iyo reer kale sameysto most of the time naagaha keenaan aniga waxa la iigu imaanaya kelmadda xalaasha naagaha Soomaalida aada u fidna badannahay aada u dhib badannahay the most minimalistic thing gurigena ku duma we have ego bruised easily iyo waxa qabna maxa ku dhaha isheg anoo ina hebel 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 ahlaankiigina dheera libaxina banaanka jiifanaya ah miya aniga hebel hebel maxaa ku dhaha isheg langab langab dhalay ah markaan intaas oo u dhalay how dare u saa idaha aabo ninkan ma doonayo banaanka isa soo dhigaya markaas anoo sex sameynayna waxaan rabaa inaan ii heelisin hadhow muslimnimo aad igu heelisan intaan xiya zina مقدع حران انتان سمايو ان وحا ايدن كرجينا بكوس قبدي نيبا اها اجعلا ايدن ورنت شيق جرت كاس ايماك انتان سكس اصا سمايو بان ايدن كرجينا انا اوك ان ايزينا تاها واللغو دو ذي لوحي لنا يا زاني يدي ارحانا مركا الهي كسو جيسا it is crazy it is an absolute madness waa wali oo aan geed loogu soo gaban oo aanan la iska yeelaynin oo aanan la ogolaanaynin oo aayad walba oo ilaahay uu kugu sheegay fidno iyo dhulmi qofka basharka ah isaga gamcihiisa ku doonta haddaad gacmaha kor iigu soo taagato qiyaama leylku ku yiri ilaahay waa markuu xishoonayo oo ducadaada ku aqbalayo mahma kaana dharuuf mahma kaana dharuuf haddaad xadiiska dhageysatid haddaad taym naftaada gelisid waxaad ogaanaysaa ducooyinka xusnul muslim ku yaala waxyaabo badan oo caafimaadkaada ku saabsan inuu ilaahay kuu suurtagelinayo inuu hee kuu suurtagelinayo ilaahay marka aniga waxaan garan waa amaba aan ictiqaadi la ah ma dhici karta annagoo 40 sano dibadda nabdoon inaan caawo xuquuqna ka raadino shiiqda aan ku wacno tuugadi astaghfirullah tuugadi la ilaahani ma dhihin gurigeyga markaan ku noqdo ana aqaano kuwan ana u soo galay meesha it's not the way to go adoo qaldan inaad qaladkaada qaadan weydo odmaya angela iyo philosopher aad tixraac u samayso aayaadka ilaahayna aad muqaalifto ciqaabo shadiid baa daba xigta gabdhahan dhaqdhaqlaynaya hooyooyinka iyo caruurtooda soo kala wadaya nimanka iyo naagaha isqaba guryahooda duminaya aakhira su'aala taalla sida uga badbaadi kartidna waa adoo ilaahay hadalkiisa raaca aniga daara ii dhiskuma dhihin inaa wakar gacal kira iga bixi kuma dhihin ee ammaan kuma dhihin ii hiili kuma dhihin waxaan kaa codsanayaa naagaha soomaalida ee dibadda jooga ha ku dhalato yay ku dhalanin haddii guurkaagii uu kaa dumay caruurtaada mas-uuliyaddeeda adaa hooyo ah
ada caruurtaadii dhahay waa haysanaya ninkaaga haduu buxu naag kale guursado hawaalanin hadhowna saqbarka intaad soo gasho caruura yar yar sakasa oga sheekeynin sharafu dhimatay naag soomaali oo muslima tahay sex caruuraha ha oga sheekeynin halkan 13 jira soo gala af soomaali qarkood saani u yaqaana ayagoo dibadda ku dhashay dambi bay ku tahay caruur yar yaro telefoonada iska haystay Facebook dhex wareegaya jira naagaha habeenkii waqtiga dambe caruurtooda markay soo seexiyaan maalintaas oo dhan waxaan afka soo qabanin oo aan sharafteena ahayn oo diinta islaamka iyo ilaahay baraale ka ahayn una ogoleyn suuqanad la soo fariisanaysaan ilaahay ka cabsada adoo sanka laga leefaya sanka carabka la gelinayo iyo sida kan meeshayda maastoriga aan soo sheer gareeyay naagta la leefleefayoy haddii lagu qabo ilaahay waxaad maanta samaysay oo aan anigana kas iyo maag aan banaanku usoo dhigay ilan kibir ma awooda tacba cala xaala ahay waxaan rabaa keliya inaan arko raydka inta fiirsan doonta within 24 hours xumaha intaa la eg baan idinma sheegayo waa arkay waa cudi bilaysta waxaan dhahay you have to see how much it will watch you have to 1600 imareysa saakaana soo dhiga lakin duhurkii ma soo geli I don't know how many hours meesha ku jira lakin you guys can go and see it marka heblaayo waa lagu qabaa naftaadiibo ilaahay waa ka wasaaq martay hadda waa lagu leefleefaya moogta waxaan aan inta soo geliyo for the rest of your life in la qaadayo youtube la dhigayo moogta ninka bari ka maalin hadda calaf oo idin kala wado oo isagana naag kale guursado adigana aan nin kale guursato oolada aad u dhashid markay weynaadaan ee jaamacad gaaraan bari moogta in ayaga noloshooda saameyn ku yeelan karo la leeyahay hooyada wasan la yeeli jiray ama الله الله إين لو ما دنت إين لو ما دنت إين لو ما دنت تن ودنك جوجتنا واكف سنتا تن ديبد جوجتنا وحي تاغنت هي نينكا كو قبا كو كفسن كار مركا وحو يري نينكي معنا والن مساعدنا لغا هيسا ضيع ابي لو كفسنتا هي تن ودنك جوجتا oo aan anigana ilaahay ka bariyo masjidka ilaahay meel uu ka yiraa ina salaada markuu adinka aan maqlo inaan ka cunto kado midna waxay sheegaysaa ninkeygi xalaasha ii ahaa ee aan muxrim ka dhigtay ee waajibkiisa ii aniga dhan waxaan guriga aabeeyay hooyaday uga soo tagay inaan ninkeyga farxad geliyo isagana aniga ii farxad geliyo wax weyn anaga qaldan wax weyn anaga qaldan ma danqano ma diirano diinteena ma ixtiraano nafteena ma ixtiraano diinta ma ana mas'uul ka noqon karo naag baan ahay waxay ku sheekeynaysaa inay dadkan inay kaceen ay movementi naagaha hore la soconaya waxa xajirintii iyo tuugadii ilkaha dudulele la xawla walaa quwwata illaa billaahi laa ilaaha arshii qiyaasha iska raali ahaada ana ma idin dhihina gabara soo boodboodo gabartaan ma looga sheekeeye waagu adarsiyaad allah unaxariiste laga celin waayo ninkii naagta inayna sineen rafaadka nagu dhaca gabadhan ma looga sheekeeye ilaahay inaan la jaalayn digarayna ka maraakiib shufna macadalahuure marka saa isku xuxuqahay eela ahaayo waxa eel iga haya gabadha bari gabdhaheeda waa ayo ninka u soo imaanayo u soo bareeray ee gabdhaheeda ka guursan doona waa ayo farxiyo absiyo aaminsan inay nin iyo ayada isku xuquuq yihiin ay siman yihiin markay 4 sano Mareykanka joogtay master degree ee this idama taas ma saqafad waa ma tacallimad waaye cilmigaaga hadduuna janno ku geynaynin tataa eeyo ku cune hadduu ilaahay kuu dhaweynaynin cilmigaaga cabsidiisa aadan
مدعو نقنين او اذن ادونتيسي نقنين او اذن مسجدك يدرسك يددك جرن هادادن وناك اسمينين نظن كعمل فلين النبي عليه الصلاة والسلام عائشة ناكتي سوكالي اذن كغد ديانينين سيداد جنكو قلي لهيد ماستر ديجري is not accepted in قبري it does not do you nothing triple degree triple quadruple quintuple will not work with Allah مركي لقلو سؤاله إلهي يا إيمان يا محاسو بس فرحية أبسي على آخر عمرك لبوا بني آدنك مد يران تكفد نوبة هدو نكسو رجوع نصيب هدو ليه يوا مد لحذن جر كفد الروبة يكون تنجرو هدو نعيد نقطة محان كل هاي لبيك اللهم لبيك gabadha xamar joogta waxay cuntay laadahay waxay xiratay laadahay meelay aaday laadahay qaraxay susceptible u tahay nin calool buuran inuu xoogaa is susceptible u tahay mid kale gobolada sidoo kale puntland sidoo kale kismaayo sidoo kale war heedhahaya gabadha dibadda joogtana waxay ku dagaalamaysaa shiyuqdii ilkahoodii wasaqda ahaa waxaan ku dhahay danta ninka suubinaya warnin ina goorma la kala baxay anin ina idhale abaha hadoon iqran lahayn wuxuu la noqon lahaa how about being grateful inu abaha ku xalaaleeyo hooyada xalaaleysto uu ku dhale start there with alhamdulillah alshukrulillah almulkulillah warniman kan baasad hadda u soo jeesateen oo soo xirxiratay naagaha dibadda jooga garoobada ah madaryaalo amba garoob waa idin la ah ilaahay iska tabakashino wuxuu ilaahay ka kii ku dilla inu ka cilna maxaa ka ogtahay I don't care hal ari arbeed hal mas hal rabid hal dolli wax guriga soo dhigay nimankan adabada oga jirtaan naagihiina qarkiin wasmada ka shakeena qarkiin naasa subsada ee dabada qarkiin kar loo xoqan iyo qarkiin porno da ku jira ilaahay ma ka cabsatiino ma noo hiilisiino ilaahay inta ka cabsatiin ma noo hiilisiin min yoom min al ayam ilaahay inuu jannada ku geeyo waa maxay xuquuqdan hadda la raadinayo markaan samada tagoyno warbal naag soomaaliya yaa ku cariiri oo ku ciqaabay hooyadaaba waa naag soomaaliya oo geri oo dheer oo 2 meter ah geela iyo adduunya laga bixiy alla ilbaxnimo xaal ii xumeen anaa ku sii ilaahay ana waxaa ka codsana meel masaajidka ku dambe rabbi raxmaanka ilaahay meel masaajidka ku dambe rabbi oo digri iyo laga maqlaayo iyo ducada iyo qur-aanka iyo xadiiska ilaahay gurigeyga waxaad ka yeeshaa meel adinka laga maqlaayo I'm tired guys I'm just broken tired I see nothing but dhaqan xumo naag la leefleefayo u haysata in la jecel yahay naag maanta fursad haysata master degree haysata ilaahay rabta inay la dagaasho let me go the other side in England we have another 50 years old woman who is fighting between mother dalki gaala haysto dalki gaala u tashta bannaanka annaga nala soo qaadan gaala noo tashta aruurahayn wafa daroobeen jaalal iyo waxay u dhammaadeen daroog iyo isqarxis iyo isdil iyo sun iyo madax mental issues overseas and inside the only way we can surpass this it's just to follow through ilaahay gacmaha in loo taagto wallaahi wabillaahi axad inuun waxba ku qabanayn wallaahi wabillaahi otallaahi inuun qof wax ku qabanaynin wallaahi wabillaahi otallah ilama aan ilaahay u soo noqono ilama aan xishoono ilama naagtu naag noqoto ilama hooyadu hooyo noqoto ilama walaashi walaal noqoto ilama aabihi aabo noqdo ilama wiilki wiil noqdo ilama gabadhi gabar noqoto xaram calaykum yaa naas xaram calaykum xaq idinkama maqna naagihiina dabeecadda xun ee dabeecadda fiican markaad lacag heshay kibraysa naagihiina bannaanka soo fariistay
nimankiina ka sheekaynaya, naagihiina bannaanka soo fariistay, cawradii taranka ragga iyo kaagii aad ka sheekaynayso caruuro yaryar laysku qoslay, fasahaadka aad nagu wadaan naagaha Soomaalida dibadda jooga, ilaa Yurub, ilaa Australia, ilaa maxaan ku dhahaa isheeg America, ilaa Canada, ilaa adduunkoo idil, Soomaali Maxamedey, gabdhaha Soomaalida kaliya maxaa jiib ka dhigay? Soomaali Maxamedey, gabdhaha Soomaalida kaliya maxaa keenay inay baraha intay soo fariistaan taranka ka sheekayn karaan ayagoo gabar muslimada ah? Say ku dhici kartaa naag 30 iyo 30 sano jirta ee caruuraheeda ag joogaan inay inta soo qurxiso ee u bararto inay ka sheekayso nin iyo naag isgalmadeeda intee lagu arkay? War waxaan inkaar waa dhaaftay, war waxaan inkaar waa dhaaftay, war waxaan ragga ka aamusane daacigii iyo diinta noo soo celiya. Caawa idaa waaqaca, caawa maxaan ku dhahaa isheeg raggii halkaa noogu keeni jiray, maxaan ku dhahaa isheeg muxaadarooyinka. Millions and millions and millions friends of mine, family of mine, every single day we say Allah ya rahma rahimin. Miyadan qabri gelaynin adiga marka? Xagee lagu geynaya adiga saan Ilaahay ugu dhiiran kara ina xumaatadiisa uu weliba caafimaad ku siiyo oo wiilal iyo gabdho isugu kaa dhafiyey? Meeshaad Ilaahay ka xishoon laheedeen ma gabdhihii Soomaalida ee naagihii waaweynaa weliba ayagoo wax garta dibadda la keenay, iyagii miya caawa xaq ka maqan yahay? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Umu Mashcal, hala hala hala, keyfaki xabiibati qalbiye? Ma ixna saakitiin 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 cala alfidna waashar. Fidnadiyan ka aamusannahay, waxaan ka xishoonaynaa inaan diintaydii aan ku faanaan ka xishoonaynaa. Markaasaa caawa naaga waxay raadinaya xaq naag ka maqan yahay. You please allow me, please tell me, maxaa xaqaagii ku didin kara Maraykanka? One of the most freedom country baad degan tahay, the most successful country on earth baad degan tahay for 40 years. How are you abused? This is what I don't understand. How was that even ever was possible for you to be abused? How? Enlighten me. Tell me something that goes through my stupid brain. With all due respect, am I object? Listen, I'm not objecting about rape on its own and its own merit. What I'm objecting is that a Somali lady who came here at age 15, who knows the wrong and the right, today at 21st century, tells me that my husband can't rape me. This is sounds ridiculous and a nightmare through the religion. So what are you guys doing? Why are you lying now? Why? You know your mom has not been raped. You know your grandmother was married. She hasn't been raped. You know your sister hasn't been raped. You know yourself that you have babies. You haven't been raped. Why suddenly at the 21st century, the ladies around the world in Somalia, they are starting this ridiculous that a man can rape his wife? The key word was me being his wife. I'm his everything. He married me, he paid dowry, he did this, he did that, he did there for me, for him and me, you know, to be on our own and start a family. So how a marriage can be translated around the world that his wife can be raped? This is a stigma that the young lady of, I don't know, Western world, they are trying to fake this kind of issue. I don't know who they're pleasing. I promise you, it's not Allah. I don't get it. I just don't get it. I don't get it. I will never get it. If I opted to be married, I'm his property.
He is my property. So the word rape cannot be a solution, cannot be an issue, cannot be anything to be discussing. Because in my Muslim religion, a husband cannot rape his wife. The key word is me being his wife. Basically, I left my mom and dad alone for me to have a family with my husband. So I don't understand suddenly who are you guys trying to please. And I'm talking about those girls who are like me, who can speak proper English and can explain themselves. How are you bashing my religion today at the 21st century that a Muslim man can rape his wife? This is ridiculous. Ridiculous, as I said it again and again and again, and until I don't have a breath to tell you guys, the Islamic teaching, a wife cannot be raped by her husband. Pure and simple. Doesn't happen. Doesn't happen. I thought that is a conan in a jitkal is cut the fullest hugo. But then again, Gabrani to Elbahneva the Badakusugulusa Irba. I don't know what Nag will be good getting in case of the Sukia the Loria. Sakbaki Loria, Hiblaya was said, and I don't know what to tell you. 51 minutes and 48.9 seconds ja already 50 seconds. Why? It is ridiculous. You are hurting us. You are insulting us. You are misinterpreting the best part of my life, which is my religion, that give you the freedom for you to choose your own husband, for you to be honored, for you to be a mother of that wonderful husband of yours. So suddenly in the 21st century, a Somali lady comes and wanna fix what is not broken. I'm amazed who and why and what is in her interested for her to say that bald-faced lie. They have been raped. They have been raped. Have you been witnessing? Were you there when she was raped? How do you know that in Islamic religion, when a man and a husband are... Actually, my Islamic teaching says, if I chose to be married, I'm his property and I'm his wife. This is what it teaches me, for me to be fulfilling his needs and he fulfills my needs. Pure and simple. So there is no rape. I walk out on my mom and dad and follow my husband. So I don't understand how my husband can be even him contemplating to rape me when he paid this much money for him to have me next to him. This is ridiculous. I could not express myself purely and simply. My broken English. صفية نوري الله معاك والله يقليك والله يطول عمرك نا النجا دربحنا دلنا هدونا كتابك كمرة ولعلك يمركو يماذا عنده أبو وباء وباء أرحنا yeah we do. I abuse, there is no abuse left for me to do to him. Or can lay a second wala aya. One dalaya abkisi isirki sanda mainaya. Isago fadian dihi gara iho gara udala unu geigi iwan gara inaya. Ki iga dala imaklaya asagana abisi hu idisan kufugafaya. Ani giba waha udalay. Gara iwan gursido gara iwan dalay. Waa dahna waa sameyna kulligeena waa is ognahay markaan xanaaqno caruurteena markaan caynayno baster iyo baster ku dhalay la dhaha
It's just fact of life. We all do when we get irritated by those three little munchkins, those little angels, when we get absolutely insomnia or sleep apnea by just thinking about them and that husband of yours that you loved him so much that you left your family for you to fulfill his needs. Suddenly in 21st century, you come and you come with this propaganda, and then you have the audacity to insult the sheikhs. I wonder, what is your ultimate goal when you're done with the sheikh? And when you're done lying about the religion, what are you benefiting for you to lie at the end of our life about the religion that has been respected and still is the most truthful things that is written by Allah subhanahu wa ta'ala? I don't understand that. Naga hankoy meelaha iska qalqaylinaya. Naga ha siddaxda boqol wakiila ah. Naga ha jahiliinta hayahe ilbaxay ninkaaga. The key word is your husband. You are there to fulfill his needs. Otherwise, stay with your mom and dad and your brother and your sisters. Do not get contractual marriage. Don't. Stay with your family until the end of your stupid life. Instead of making up guys, Islamic religion, married. This is stupidity with the capital S. This is ridiculous. Ridiculous. Naagihi Soomaalidiya waweyna. Nimankii bay walaaceen. Suuskiina garoorkiina wax dhaho oga socodo tumay waayeen. Aakhirka waxay u soo fariisteen waana la kufsaday, waana la xoogay, waana la wixiyay. Maadaariyaalo Ilaahay ka cabsada. Qabriga kaliga ayaa galaysid. Hello? Sheekadan aad wadaan. Ninkeeniba wana waa ayo naagta Soomaali ah ee nin Soomaali qaba. Ayadan rabin inaad ero macaano ahan iyo iga qalleebisaba brother wuu dhalaalahan ku dhahay. Wuu dhalaala ma ahane. Asoo habyo saxana asagoo og habeen dambi in game loo saxaayo. This is nimankeena Soomaalida. Cagaha dhulka iiga qaadayo. Dahab ii dahabyaalo ii soo gadaayo. Ii waxaan ku dhahay dhimanayo ii soo jeedaayo. Habeenno ii habeenno markaan caruuraha u dhalo. Yaqi ma ilaahay ka cabsatin waa dhimanaysiin qabri aadin sugaayo. Maaqaan kuwa meedkood meesha la saari doono. Gaalnimo inagu wadaan. Alla waxaa iiga daran. Waxaa iiga daran tii garoob ahayd. Tii garoob ahayde faarax ku dhaganay. I'm sorry guys, aan keligii wax ma idin soo celin kari. Walaalayaashaydiyo, ilmo adeeradaydiyo, ilmo abtiyaashaydiyo, ilmo ayeeyadaydiyo, kuwa waalidka, kuwan waalidku u ahay. Aan baacay gandheera li dhaha boon dheera ku dhashta aan labala badan ku jiro mugo allahaya ka alle. Garoob ah macnaheedu maaha inaan idinku qaraarsanahay. Alfa dhammaad leh waa aan meel dhowas iga taala geedka. Hadis ilaahay albaabka iiga soo geliyo duca qaba alxamdulillah disiga soo geli waayo aan leysiyada ah dalac bilaashkayga shukshukadeed aska suubsana lamado eedaysiga qambala faan dhaha shukulaata aniga qanciso rafaadkan iyo waxaan ku dhahay halaagan iyo xaqa iga maqan animaba iga maqlaysiina ilmo adeeryaalo aan keliga ma idiin hiilin kari shuyuuqdii oo noo soo noqda raallina ahaada xaq jirna ma tihiin ilkiinana ma jajabsana iska raalli ahaada waa idin tuugayna waa idin baryayna ilaahay inuu na soo hanuuniyo idinkan jazaakallaahuma khayr arshi yuuqda noo soo noqda daacigan hadda hargeysa laga wado waa waxaan aad ugu bogay waa waxaan aad ugu riyaaqay arshi yuuqdii oo raalli ahaada ilaahay fidnadan ha naga wada meel islaan ilaahay nagu soo celiyo ilaahay waddankeenna ha noo dejiyo ilaahay duul qeyr qabta ha noo soo diro oo daahirsan oo ilaahay ka baqaayo oo xaqa iyo maxaan ku dhahay agoonta iyo rajada kuwa isku dhowraay madax ilaahay ha nooga dhigo laakiin shiyuuqdii oo I'm so sorry in ilaahay qowlkiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay inaan maanta ku gabood falno annagoo naaga waaweyn oo annagoo waaweyn dibadda imaana inaan caawa iska dhigno Angelina Jolie iyo Julia Roberts. It hurts my feeling. It hurts my dadnimo. It hurts my mom. It hurts my dad. It hurts everything that I ever believed in my own beautiful and blissful religion. And I'm sorry. Gabdhahan iyo naagahan waxaan ku dhahay wax guursada markay waayeen nimanka ku qaraaraya ee caayaya nin walba waxaan ku dhahay baxdilaya iska dhigaya maxaan ku dhahay isheeg
ما يا أنجل سيد كتب. فاطمة بنت الرسول عائشة لمسك عادي رضي الله عنه ماي والله بلا خيار كنا أنا I'm trying my best utmost my best to let you know هذا الإلهي اسمه بدلو عليه الصلاة والسلام ولو سو ديبان نينكي كوري ماذا عذاب السجس هذا مركز ناقها حق كم قيها ناقها كبرية ناقها المها يوالد كل سوكا لوذية براها مركز صوفة ديستان اسكال قبانا يو مالهم حايمان سنفت مركز الاسكبي حنا قرر اخذ هذا لقا مقلاي حافظ شنات سكرات قال لها أرمي اسك جوكتينو انتي سان اسك بوبوتين يسين قرحي بلبل اسك ديغو يسين ايو محانكو دايشا قطروس قبري الله سعدا ايضو اللقاوين يقولك الهي ليس ويدين يا قب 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 سيهو ايضو كو قدش ايضو هلا صوب بحا يا مركز سا هج ديغا هدا برسد كويا لأكو فانت ما عركتي دنبي قاقا اساقا كو قرين ها امد النبي محمد وضع عركيسا فذي حدا هالكاس هلو قسو قرأي الهي هرتيسا وحكا قرسن مالي أرمي اسك جوكتينو الهي اسك توك توكتينو هذا لا هذا سانكو سعده حقا إذن كما قنع مركي سو هشين أن مقو يالي صاوعين يانا اللي إيسو شيغن أن وحن كو شيغا حق ما هيلي سيدا عذاب إي فدنا تسعطان فدنا تسعطان عذاب تلي سو جيدو يا أرنو إني جحيمتا إي هاوي إي حامي إي أفرت كلون ولي قارن خيار كينا مقو اللهم بلغت إنا بكر قعل هبين إله كان إنتا سايدين شيغا أن تل أمير كينا جوستا نقطة معركتك I will do what I can do while I'm able. وإذن شيغا يا إلهي هذا الكيس اسمه بدلئ رسولك سبحانه عليه الصلاة والسلام اللي قوسوا دي بي من داي وايدان اي مي تو موفمنت سعان ما يسان ناقه واتاقين واتاقين هايه مهد سمتين سمتين بحضا يا صان نبض نقم اهد ها دوشا يا الو نبض اهي امين امين جروب حق رادين ايو تيم فتحي عبسي اي تيم محان كود عيشك هانا ابو بكر سلام الله إذن كنت الله حقوق ذا إيا والد كي يعرورها لك لوضيه دينتي إسلام كوحي قبتها إصلاح وحلا دهو إصلاح هوا successful social كا أنكو دي بحياها هايه يهدس إلهي رهلا ما هنو هيوس هاي قياركين اللهم بلغت اللهم بلغت اللهم تصبحوا على خير يا مسلمين مقو إلها قبنا سلام عليكم والله هدا شير قريسين فاتح فجق إذي مرأ هدي شير قريسين استيل فاتح فجق إذي مرأ إلهي إنس عذابتان أنكو دع جرن أنكو دبد جوغن ونبضون حق لجرن وأن ولما أركنا مقو الله أسا سهلها وحي وحكا مقايا أسا إيك الله ومقت إيكي إلهي كده حيسا أنا مقو وإذين شير أنا قو وإذين شير مركا باللاوذين ناكتا قالم حك ربتا أنا كوركا إحنونا إيل درتاد دين تان نستاحا إينا روروا مني دغاي ستد وخين كو دحن مني دي دن الشكر لله رب العالمين السلام عليكم الله هيك الله الله هيك الله دد لي قال اسك دغ روان حد مركي وخان كو دحاي ددك الهي عررو يعني رفاتك اركت من بايد مليون اس اد مت مل لو دوغ لا واي هنودي ان دين اكو اركتن ما بسو تاغن دا حق ايغا مقن واح كستوا دعي كرتا السلام عليكم السلام عليكم عفي إيه عفي مات هدارو تدنها يعفيني السلام عليكم.